dhiga xayawaanka halka laga helo inta ugu badan ee duurjooga waa qaaradda Afrika, midaas ay walbaaq ku sii yihiin sheekooyinka dabiiciga. Samatabaxa cunto yaraanta iyo abaaraha waa hirdanka ugu adag ee dhexmara duurjoogta. Dagaalada libaaxa ayaa dhibkay u geystaan duurjoogtu waa sheekada ugu badan ee halkan ku hayno. Waxaa laga yaabaa inay tahay halkan halkii laga soo wado unkami qaaradan, sidoo kalena fahan dheeraada u baahan. Aragtida xayawaanada iyo siday u nool yihiin, wax ka barashada dabiiciga iyo sidoo kale deegaanada, halkani waxay tahay goobaha lagu toosan yahay inuu ka soo jeedo caalamka intiisa badan. Meelo ka mid ah qaaradda Afrika, maalin walba duurjoog ayaa dhimanaysa. Waxaan ugaarsanayaa libaaxa oo micyaha dhiigga daraya. Dadku waxay luminayaan lo'dooda iyo xoolahooda qaybo ka mid ah, midaasoo libaaxa hore kale tegayo sidoo kalena u ka cunayo. Deegaanada koonfureed ee dalka Botswana waxaa ka jirta xaalad cusub, ama midaas oo noqonaysa xaalad hore oo soo noqnoqonaysa, markaas oo hooyooyinku duurjoogta ahay ay kula dheelmanayaan dhalahooda, kolba halkii calaf leh, halkaas oo ugu badqabayaan ugana badbaadi karaan. Waxaa qarxaya maanta dagaalada, midkaas oo u dhexeeya duurjoogta iyo libaaxa, balse xoog kale ayaa goobtani ka jira. Waa xoogaga kuwa loo yaqaan maroodiga, kuwaas oo iyagu dirir aada la gala, isla mar ahaantaasina libaaxyada cagta mariya. Mararkay noqoto xaggani inay ka ugaarsadaan iyo sidoo kale inay khalkhal geliyaan ammaanka halkani. Waxay salka ku hayaan khilaafaadku inta badan. Isbeddelka cimilada, uga iyo jiilaalka u kala guureysa, ama abaarta iyo barwaaqada, maroodigu waxa uu ka agdhow yahay hadiyad jeer meelaha xalafka leh iyo sidoo kale halkay ku siyaadsan yihiin biyaha gabaabsiga.